roobabkii kala duwanaa ee muddooyinka u dambeeyey ka da'ayay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa waxay sababeen inay xiraan qaar ka mid ah wadooyinka kala duwan ee halbowlaha u ah magaalada Hargeysa. Haddaba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa saaka subaxnimadii hore waxay hawlgallo kala duwan ay ku banaynaysay wadooyinkaas u xiray roobku ka bilowday qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan wadooyinka muhiimka u ah magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Mudane Khadar Yuusuf Cali ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalkan ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa saaka ka fulinaysay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: waxaa si rasmi ah uga bilownay olole maay ololahan oo maanta ka hirgeli doona degmada Laxdhagax iyo degmooyinka Maxamuud Haybeenka Alwaax. Berina aanu qorshuhu yahay inaan degmooyinka kale aynu gaadhsino insha allahu tacaala. Shanta shirkadood ee caasimada ka hawlgalana waxaa laga rabaa inay adeegooda sii bilaabaan, isla markaana ay service ku filan siiyaan guud ahaan degmooyinka kala duwan ee caasimada, gaar ahaan la dagaalanka ciidaha uu keeno daadadku, biyomareennada, qashinka la soo raaciyo wadooyinka iyo wixii lamid ah. Marka dadka waxaan leenahay waqtiyada roobka laga daayay qashinka la soo raacinayo biyaha, dowladda hoose iyo shirkadaha ku hawlan mahalli garab istaago. Dadweynaha waxaan uga digaynaa inaanay goobtaha qashinka laga nadiifiyey iyo goobaha laga nadiifiyey aanay keenin. Waxaa kaloo aan uga digaynaa goobaha biyomareennada ah dadku inay iskaga fogaadaan. Kana da'ayaan dadkan qashinka inay caadaysteen xilliga roobku da'ayo inay soo raaciyaan qashinka goobaha laga hay biyomareennada iyo goobaha laamiyada ah. Xoolaha la raaci karaa, laakiin dad lama raaci karo. Ilaahay baa mahad leh nimcada nabadgelyada roobka barwaaqadii la siiyey. Wax ilaahay loogu xamdi dhaqo nimcada iyo barwaaqadu. Nimcadu nusqaanteedana way leeday. Waxaan dadweynaha ku codsananaa 200 waxaan leenahay dadka laagaa degan laagaha ka guran, qof intuu 10 bilood soo iibiyey caruurtiisii soo raray laag dabada geliyey aakhiradii adduunyadiiba u xuntay. Xilli roobaadka laagaha laga baxo, haddii la awoodi waayo oo awooday saamixi weydo inay laagaha ka guran dadkaa kulley, asiga dowlad ahaan gacan baanu siino laagaha waanu ka rarayay, laakiin xilli roobaadka ha ka baxaan laagaha. Cabdi Samad Ali Axmed, Star TV, Hargeysa.